shirkadda isgaarsiinta Somlink Telecom ayaa maanta si rasmi ah u qaadatay aqoonsiga isgaarsiinimo oo ay kaga howlgelayso gudaha dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu guddoonsiinayay oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay bangiyada gaarka loo leeyahay, bangiga dhexe ee dalka, hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha shirkadda Somlink, Cabdi Fataax Xasan Maxamed, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey adeegyada ay bixiso shirkadda. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aan u asteenay inaan qaadano ruqsaddii shirkadda isgaarsiinta Somlink Telecom. Waxaan ugu mahadcelinaynaa hay-adda isgaarsiinta qaranka dadaalada badan ee sameysay inta yar ay jirtay. Sidaa ogtihiin oo aana ugu barateen, Somlink shirkad cusub ma aha, waa shirkad hore u shaqaynaysay laakiin maanta qaadatay ruqsaddii isgaarsiinta Mobile Network Operator. Waxaan idin keennay tiknoolajiya casri ah sidaa noogu barateen, hadday noqon lahayd nooc walba sida fiberka, 4G mobile internet, speed xoogan leh, mobile money oo features aad u badan leh, iyo 5G oo aad ogtihiin tiknoolajiyadii ugu dambeysay adduunka inay tahay, inaan mar dhow kusoo bandhigi doono magaalada Muqdisho haduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan u adeegaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, public iyo private ba. Guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS Bank Cabdirasaaq Cali Warsame iyo madaxda kale ee bangiyada iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha oo ka hadlay munaasabadda ayaa ugu hambalyeeyay shirkadda isgaarsiinta Somlink qaadashada leysinka suuqa isgaarsiinta dalka. Somlink, waxaan leeyahay hambalyo runtii. Somlink inta ay jirtay hadda oo shaqaynaysay waxay muujisay dabar adeeg ee dhinaca teknolojiyada ah iyo waddankeena in hore loo wado. Maantana waxaa goobjoog u nahay maalintoodii ay qaadanayeen ruqsadda, inkastoo muddo shaqaynayeen. Waxaan leeyahay hambalyo soo dhawaada. Premier Bank waxaa farxad u ah inuu maanta idinkala soo qayb galay xafladan ruqsad siinta ah ee shirkadda isgaarsiinta Somlink Telecom. Xaqiiqatan waa baahi weyn ayaa loo qabaa in la helo shirkadda isgaarsiin oo muxuu ahaa choices la kala dooran karo inuu muwaadinka Soomaaliyeed u helo, inuu tartan jiro. Ganacsigu waa tartan, hadduusan jirin customer-ka waa lagu taagsanayaa. Marka aad iyo aadan usoo dhoweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada, waa idinla shaqaynaynaa, diyaaraa idinnahay insha allahu tacaala, gacmo furanna waa idinku soo dhoweynaynaa. Annagu ku faraxsan inay keliya business keliya aysan ahayn, maxay ahayd, ay shaqo abuur tahay, horumarka dalka ay tahay, wax badan oo faa'iida laga heli doono. Marka waxaan rajaynaynaa si ay ballan qaadeen ay u leeyihiin waa loo siman yahay adeega, maxay ahayd, bangiyada iyo dadka iyo cid waliba in loo siman yahay, taas inay ka dhabeeyaan waan rajaynaynaa insha allah. Waddankanaga marka la fiiriyo dhaqaalihiisa, marka la fiiriyo waxaa u ah saldhig, waxaa u ah ama u ah lagama maarmaan u ah shirkadaha yaryarka oo u taagan shaqo abuurka, u taagan horumarka tiknoolojiga, isku xirka hay-adaha, baahida adeega ay uga baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay hambalyo Somlink. Agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdullaahi Maxamed Cali, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda. Shirkad cusub oo hadda licensi qaadanaysa maahan. Shirkadda waxay jirsatay almost 8 sano, waxayna kasoo bilowday fundamental qaybta hoose, waxayna tahay dadka qaar aysan ogeyn aysna xusin waxay tahay shirkadda ugu horreysay ee dalka keenta 4G wax portable ah gacanta lagu qaato. Waxaan leeyahay hambalyo maantana in la guddoonsiiyo MNO license. Aada ugu hambalyeynayaa shirkadda Somlink, gaar ahaan CEO-ga Cabdi Fataax Xasan Kaynaan, mar walba dadaal badan ku bixinayay si uu MNO u qaato. Hambalyo ayaan leeyahay. Maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Cabdullaahi Cabdilcasiis oo gabagabadii munaasabadda ruqsad siinta shirkadda isgaarsiinta Somlink Telecom ka hadlay ayaa kaga mahadceliyay shirkadda dalbashada shatiga dowladda, taasi oo uu ku tilmaamay in ay tahay mas-uuliyad weyn. Runtii waa mas-uuliyad weyn in waa mas-uuliyad qaran, waa mas-uuliyad weyn in shirkaddu ay ogaato inay dowladdu jirto, inay aysan suuqa soo gelin iyagoo runtii aan laysanka waddanka
أنا قادم وسيشرعي أي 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 كقاتان ورنتي درين كمسؤولية نمنا وان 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 وما دعينا يا حقيقة وكون سود واد رنتي سوق إزجارسينت شركة إزجارسينت سوم لينج أيها بحسا أديجيو إزجارسينت وعصرية أول جن قادية تكنولوجيا إزجارسينت عالم كا زكريا أحمد موسى تي في شبلة مقدشو شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسة قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكارك كو هذا الكيادي كا أنفع بلاس حرمادة عصوب إيه لباطن إيشان تسنتي وحا لقديقي أفر بقولو إمبي إيه 8 دقيقة أو كو هذا الكودها حالك حرمادة بوينت 5 كان لقديقي سيداد بقول إيه كنتون إمبي إيه 6 دقيقة أو كو هذا الكودها حرمادة حالك دولار وحا لقديقي لبا جي بي أو إنترنت داتا بقول دقيقة أو كو هذا الكودها إيه كنتون فرين قراليد لبا دولار وحا تكوهلي كرتاشن جي بي أو داتا لبا بقول أو دقيقة أو كو هذا الكودها إيه بقول فرين قراليد شان دولار وحا تكوهلي كرتا لبا يتومن جي بي شان بقول أو دقيقة أو كو هذا الكودها إيه بقول إيه كنتون فرين قراليد طبان دولار وحا تكوهلي كرتا لبا تن إسداد جي بي أو إنترنت داتا كون دقيقة أو كو هذا الكودها لبا دقيقة أو دبدا إيه تح بقول أوفرين قراليطة وقشو بـ EFC بلاس كاقا حدك تطب اللباتان يأفر حدك نمبر كا حدك لعكتا أفرقيس أما كاركا كوهادل كا حدك بقول لباتان يليح أفرقيس كدبنا راعة المامها